mahadsan gudoomiye salaan kadib waxa way runtii gudiga golaha joogtada ajendaha ay keenay waxa ku mahadsan yihiin waxaana qayb ka noqon doona dowlad biska hadda dooddeeda hore u galo akhyaar badan oo halka soo jeedisay waan inta badan waa la qabaa horta waa inaan isweydiino waqtiga hadda la joogo intee hay'ad baa dhisan oo sharciina ku dhisan aan sharciina ku dhisnayn haddaad dib u baarto in ka badan 28 hay'adood ayaa dhisan inta badanna miisaaniyadda kuma jiraan waxaa miisaaniyadda ku jira 7 hay'adood oo madax bannaan oo dastuurku dhigayo 9 ka mid ahaa 7-dana waa la kala diray miisaaniyaddana way ku jiraan oo sharci lagu kala dirayna si sharci darro ayaa loo kala diray waxaa ka mid ah hay'adda madaxa bannaan la dagaalanka musuqmaasuqa doorashooyinka intaas oo dastuurku sheegayo 9 hay'adood oo dastuurku sheegayo maanta horta mid dhisan ma jirto waxaa dhisan laakiin hay'ado kale oo boorso lagu wato oo qaarkood aan sharci lahayn oo nidaam sharci darro loo sameeyey oo ka hor imaanaya shaqadii wasaaradaha oo dan gaar loo sameeyey waxa weeye waxaan qabaa hay'adahaas horta waxaan innaga marka waa inaan isweydiino dhibta xaggee ka timid inaan intaan doodno iska kala tagno macno ma samaynayso dhibta waxay ka timid baarlamaanka waxaa laga reebay ka hor hadda iyo ka horba inay soo saaraan xeerka kala jihaynaya hay'adaha madax bannaan iyo wasaaradaha iyo tiradooda waajibaadkooda inta haddii la samayn lahaa taageen waxaynu ognahay marka kuwii madaxa bannaanaa sida hay-adda shaqaalaha rayidka oo dastuurkuna uu sheegay 11-aad kuna dhisan sharciga xeer lambar 10-2000 ay lahayd waxaa kala wareegay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaan ka warhaynaa shaqaalaha rayida haddii la beddelayo ama uu qof dhinto markii ay soo dhammeeyaan nidaamkooda in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu yahay agaasin waaxid hadduu yahay waxa weeye qofka raani wuxuu doonaa ahaado waxaynu kaloo ognahay in golaha wasiirada intay fariisteen ay soo saareen qaraar ah ku saabsan in aan shaqaalaha la isku deli karin dee shaqada waxaa inagu u eegbadnay hay-adda madaxa bannaan ee shaqaalaha rayidka runtii iyaduna shaqadeedii way gabtay inaguna waxay ahayd isla xisaabta inaan ku sabayno arrintaa waxaan leeyahay waa si sharci darraa mudane gudoomiye in laga daba taga ayay u baahan tahay hay-ad baynu u dhiibanay shaqaalaha rayidka ah inay noo maamusho waxaan kale oo aan ku darayaa mudane gudoomiye waxaynu u baahannahay marka doodeenu markay dhammaato inay maxsuul leedahay waa in guddi loo saaro islamarkaana dabagal ku sameeya 28 hay-adood oo dhisan oo qaarkood ay miisaaniyadda ku jiraan qaarna aysan miisaaniyadda ku jirin qaarna waxaa moodaa runtii mashaariicda world bankiga in lagu saleeyey saan ka warhaynana world bankigu marka uu hay-ad samaynayo ama project ay ku jirto waxa asaasa u baahan yahay waxa waaye waa legal document waaye hay-addaasu haddaysa sharci lahayn ma fangarayaan marka innaga waxaana la ka rabaa inay hay-adaheena dib ugu isku samayno in la isku dheelatiro inay noqdaan hay-ado runtii iskaabaya inay noqdaan qaarkood shaqooyinkaa iska hor imaanaysa waxaa sideedaba la dayacay shaqadii ay qaban lahaayeen wasaaradaha iyo dibaarmatiyadii ay wasaaraduhu ay ka koobnaayeen conclusionkaygu waxa waaye madaxa gudoomiye dooda markay noo dhammaato waxaynu u baahannahay 2 qodob baan gunaanadkayga leeyahay 1 in laga shaqeeyo sidii loo samayn lahaa xeer kala jihaynaya hay-adaha iyo tiradooda iyo shaqooyinkooda iyo in lagu sameeyo review kuwa jira oo dib u habeyn lagu sameeyo shaqadan innaga iska leh waa mahadsantihiin.